بسم الله الرحمن الرحيم كورنتي وعنا وناكسين دا وضيال قضابة اد برهام جكو دا وندون تانا وحا كمي دا وحقرتك سياسيين تا شعبك امحارة دا نمان وحا ايكو كعين رئيس الوزارة ودنك ايثوبيا ابي احمد قلاف حوقن او سوكلا رحقلي امحارة دا ايا ابي احمد ايقار كميد اه وحقرتك امحارة دا او كباقي ان ابي احمد ماشا لغا سارو او انسيدان لغو فيرسان دالك ايثوبيا لغانا بدباديو دالك ايثوبيا iyo abi ahmed oo qeylardhaan afka furtay sheegana inay wajahayaan imtixaanad adag sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wasiir u hadlay dowladda ethiopia oo sheegay in obasanjo ay ka warsugayaan waxa uu ka keeno gobolka tigray kadib markii uu halkaa kula kulmay hogaaminta ugu sarreysa kooxda tplf iyo 12 waddan oo baaq wada jir ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee waddanka ethiopia iyo jabhadii gambeellaha oo qarka u saaran in ay la wareegto caasimadda deegaankaas dagaal aad u qaraar oo aaggaasi ka soconaya iyo xoogaga tplf iyo ola oo ku sii siqaya caasimadda dalka ethiopia ee addis ababa iyo marinka muhiimka ah ee isku xira jabuuti iyo addis ababa iyo jabhadda tplf oo soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo ay ku qabteen dagaalka ay kula jiraan militariga waddanka ethiopia iyo xulafadooda qodobadaas iyo qodobo kale oo raaca ayaad barnaamijka ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo marka horese halkani waa alpha media group fadlan haddaad nagu cusub tahay sabskribta saaro laygta taabo siina sheergaray calaamadda gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya xoogaha aan baahinno haddii aad horay noola joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga iyo la jaanqaadkaaga barnaamijyadeenna ku soo dhawaaw barnaamijka taariikhdu waa 8-da bisha 12-2021 aynu ku horayno taliyaha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka amxaarada oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in kooxda t b f sida ay sheeganayaan aysan awood ama xoog ay haystaan aysan meelna ku qabsan kulana wareegin weerarkoodu waxa uu salka ku hayaa rajabeel iyo cabsi iyo walaac soo food saartay waa sida uu hadalka u dhigay hadalka taliyahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka amxaarada ay ugu gacan jiraan kooxda t b l f shumaalnimadii shalay aheedna ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka amxaarada sidoo kalena ay ku sii siqayaan deegaano badan oo ka tirsan deegaanka amxaarada qar kana ay u saaran yihiin in ay kala jaraan gobolka wallo iyo magaalada baardhaar ee caasimadda deegaanka amxaarada halkii ay iska gelayeen ama ay xiriirka ka lahaayeen ama wadooyinkii isku xirayay gobolka wallo iyo magaalada baardhaar ee caasimadda deegaanka amxaarada sidoo kale ayelow mangeesha oo ka mid ah waxgaradka amxaarada horeyna uga tirsanaay sirdoonka dalka ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay wajahayaan axmed gureygii labaad abi axmed waxa uu xambaarsan yahay taariikhdii madoobeed ee axmed gurey oo xasuuqa u geystay 100,000 oo qof waddadii ayuu hayaa waxaan wajahaynaa axmed gureygii labaad waa xumideenna in aan iska dul qaadi weyno oo aan daawanno waxaa sidaasi yidhi ayelow mangeesha horeyna uga tirsanaay sirdoonka dalka ethiopia haatanna ka mid ah dadka ay taladu ka go'do ee waxgaradka amxaarada hadalkan ayaa ah hadalkii ugu kululaay ee dhinaca amxaarada kaga yimaada ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia abi axmed waxa uuba leeyahayba waa xumideenna in aan iska dul qaadi weyno oo aan iska qaban weyno axmed gureygii labaad oo ula jeedo in abi axmed ay meesha ka saari waayaan oo ay sidaan ku daawadaan in ay tahay xumidooda abi axmed xilligan la joogo garabka ugu weyn oo uu ku tiirsan yahay kuna dagaal gelayo halkii sano ee dagaalku socdana dagaalka uu ku gelayay waa garabka amxaarada haddii amxaaradu ay garabkiisa ka baxdo abi axmed waxa ay ka dhigan tahay in uu meesha ka baxay axmed gurey waxaa lagu sheegaa in uu ahay baqdin ay ka qabaan ethiopiyaanku ninka ay u barteen in ay hilibka ceyriinka ku cunaan oo aysanba dabka saaran taas oo ay kaga cabsi qabaan haddii ay dab shitaan in ay axmed gurey ciidamadiisu ay dabka soo raacaan sidaasina lagu laayo abi axmed ayay la barbar dhigeen in uu yahay axmed gureygii labaad taasoo la macno ah in xasuuqii iyo dadkii ku le'day waddanka ethiopia muddada dagaaladu socdeen in abi axmed ay dusha ka saareen amxaarada ayaana u muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa ay ballankii iyo axdigii ay wada galeen abi axmed iyo dagaalkii ay geliyeenba in ay kaga sii baxayaan sidoo kale qaar ka mid ah amxaaradu waxa ay ku doodayaan in laga soo shaqeeyey qorshihii fanaankii maalinnimadii shalay aheed ka hor jeestay dagaalka waqooyi
kuna baaqay wada hadal waxa ay leeyihiin qorshe Abi Axmed oo watay oo ahay in la suuq geeyo wada hadal ayay ahayd. Hadda doodii waxa ay noqotay hal wada hadlo oo TPLF halala hadlo, horaana waxa uu nugu dagaal geliyay oo una dhahayay TPLF yaan lala hadlin waa argagixiso. Abi Axmed waa uu nuuciye badan yahay, mar waxa uu oranayaa dagaalka uu kaca oo dagaalka gala looma baahna, ayuu haddana dagaalka oranayaa ee beeraha ha loo jeesto. Mar kale ayuu Abi Axmed haddana oranayaa dagaalka ha la galo, hadhowna haddii uu rabo waxa uu oranayaa nabadda iyo wada hadalka waa muhiim. Amxaaroy hurdada ka kaca ayuu yiri mid ka mid ah amxaarada oo si aad ah kaga carooday hadalkii fanaanku shalay ka hor sheegay bannaanbaxyaashi, kaas uu ku eedeeyey in uu Abi Axmed la ogaay soona abaabulay. Abi Axmedna halkaas uu u soo diray si uu shacabka dhagahooda ugu shubo in wada hadalku uu muhiim yahay maadaama nin fanaan ah bulsho badan ay ku xiran tahay uu yahay. Waxa ay dhaheen Abi Axmed sidoo kale qiyaanada uu noo degay waxaa ka mid ah in Obasanjo uu u diray maqale dadna uu isugu soo saaray oo shacabkeenna uu isugu soo saaray magaalooyinka waaweyn, hadalka shacabka loogu furana mawduuca in uu ka dhigay fanaanka hadalkiisa oo ah nabadda ha la qaato. Amxaarada ayaa si aad ah u dhaleeceynaya dhaqamada isgadgadinaya ee ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in dhinacyo badan ay ka wajahayaan imtixaano adag. Abi Axmed waxa uu sheegay in ay jiraan isku dayo badan oo lagu doonayo in dib loogu riixo dib u socodnimo. Dadka Ethiopianka ah ayuu ugu baaqay in horay loo socdo oo laga shaqeeyo midnimada waddanka Ethiopia. Dhan kale, xogaga Tigreega iyo kuwa OLA waxa ay sheegeen in ay ku sii socdaan caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku baaqay kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Ethiopia oo ay ku qabsanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia iyo marinka muhiimka ah ee Ethiopia isku xira iyo Djibouti, halkaas oo ay sheegeen in xogaga Tigreegu ay ku sii dhow yihiin. Xogaga Tigreegu afhayeenkoodu waxa uu sheegay in magaalada Ataye iyo Mille ama Meyle meesha lagu magacaabo ee marinka u ah muhiimkana u ah waddanka Ethiopia in ay si dhow u qabsanayaan, haddana ay bilaabeen duulaanadii ay ku geli lahaayeen goobahaasi. Waxa uu sheegay in dhowaan ay qaban doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Dagaalka ka dhanka ah dowladda Ethiopia iyo xoogaga Tigreega iyo OLA waxa ay sheegeen in ay si dhaqso leh ku soo gabangabay doonaan oo ay ku soo afjari doonaan. Waxa ay sheegay afhayeenka TPLF ujeedkooda ugu weyn in uu yahay in ay meesha ka saaraan Abi Axmed oo keli ah, laakiin aysan wax dan ah ka lahayn in ay dalka Ethiopia hogaamiyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dagaalo qaraar waxa ay ka soconayaan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, halkaas oo ay ku dagaalamayaan xoogaga Tigreega iyo xoogaga Amxaarada, milishiyaadka Amxaarada iyo militariga waddanka Ethiopia. TPLF ayay u suura gashay in deegaamo horle ay la wareegaan. TPLF waxa ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Maxaabiista TPLF soo qabatay oo aad u tiro badnaay ayaa isugu jiray kuwa dhaawacyo qaba iyo kuwa fiyow intaba oo si nabada isku soo dhiibay. Sidoo kale, xogaga Tigreegu waxa ay sheegeen hub iyo gaadiid dagaal oo aad u badan in ay kala wareegeen kuna qabsadeen dagaaladii u dambeeyey ay la galaan dowladda Ethiopia iyo Amxaarada iyo xulifadooda. Dhan kale, jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanada Gambeelaha, jabhaddaas oo lagu magacaabo jabhadda xoreynta Gambeela, jabhaddaasi waxa ay ku siisiqayaan in ay la wareegaan caasimadda deegaanka Gambeelaha ee lagu magacaabo Gambeela. Caasimadaas ayay u dhow yihiin, waxa ayna u jiraan wax ka yar 25 kilomitir. Sidoo kale, xoga soo baxay waxa ay xaqiijinayaan in magaaladu ay laba u kala qaybsantay, qayb ka mid ah magaaladaasina ay joogaan dad taabacsan maleeshiyada ku wajahan magaaladaasi. Jabhaddan ayaa xulufo la ah xogaga Tigreega iyo OLA iyo jabhaddan ayaa si wada jir ah tababar ugu soo xiray maalmo kahor askar aad u tiro badan oo labada dhinac ka tirsan. Xogaga OLA ayaa la sheegay in ay garab taagan yihiin oo ay taageero militari siinayaan jabhaddan ku wajahan caasimadda deegaanka Gambeelaha. Deegaankan Soomaali 20 ku dhow ayaa ku sugan, halkaas oo ay sheegeen in ay xaalad khatar ah ay ku wajihi karaan haddii jabhaddani ay waddada ugu muhiimsan ee deegaanka soo gasha
oo ay haddaba dagaal ka socdaan hadii jabhadani ay jirto. Waxa ay sheegeen dhinaca Suudaan oo kali ah inay markaa u furantahay inay u baxaan, dhinaca Suudaanna waxa ay sheegeen in caqabado badan ay ka wajahayaan hadii aan dhinaca diyaaraduhu aysan shaqaynin. Waxa ay sheegeen in meelaha qaar la soconayo hal bil hadii dhinaca la maro webiga hal bil oo xiriir ah in la socon doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen meelaha qaar in loo socon doono isbuucyo, waa haddii dhinaca Suudaan loo fakado. Waxa ay sheegeen in jabhadani ay awood badan ku leedahay, kana awood badan tahay una muuqato in ay deegaankan la wareegi karto, maadaama jabhadani qabiilka ay ka soo jeedaan uu yahay qabiil baaxad weyn ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Ethiopiana dega, kana badan kana lacag badan qabiilka hadda talada haya ee madaxtooyada ku fadhiya. Waxa ay sheegeen in qabiilkan dhammaantoodu ay ka midaysan yihiin dagaalka ka dhanka ah maamulka deegaanka ilaa iyo koonfurta Suudaan oo ay qabiilkan degaana in ay gurmadiyo kala duwan ay ka helayaan. Waxa ay sheegeen in inta badan deegaanka in ay jabhadani xoog ku soo qabsatay ciidamada militarigu aysan ku badnayn meeshaani, oo militariga joogahi uu si aad ah u yar yahay, maleeshiyaadkanna ay awood tiro badan ay leeyihiin. Maleeshiyaadkanna waxa ay ku sheegeen in ayba ka hor qabsan karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia inta aysan qabsan xoogaga OLA iyo TPLF in ay la wareegi karaan caasimadda deegaanka Gambeelaha maalmaha soo socdana. Isha lagu hayo waxa ka soo yeera deegaanka Gambeelaha. Xaaladda Ethiopia ayaa maalinba maalinta ka dambaysa si aad ah cirka isku sii shareereysa, si aadana u sii xumaanaysa. Xaaladda Ethiopia si aad ah ayaa looga dareeyaa wadamada caalamku isha ay ku wada hayaan. In ka badan 16 wadan ayaa si wada jir ah wax ay u soo saareen baaq ay ugu jeedinayaan dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Ethiopia in ay xabadda joojiyaan, dadka ay u turaan miiska wada hadalka ay isugu yimaadaan, si bilaa shuruud ahna ay xabadda ku joojiyaan. Ergeya gaarka ah geeska Afrika u qaabishan midowga Afrika oo Basanjo ayaa ku sugan gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Maqale, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Tigrayga iyo madaxda ugu sarreysa kooxda TPLF si looga wada hadlo in xabad joojin iyo miiska wada hadalka lagu dhameeyo. Xaaladda cakiran ee waddanka Ethiopia lama garanayo waxa uu halkaa kala soo noqon doono. Dowladda Ethiopia wasiir u hadlay waxa uu sheegay in Obasanjo waxa uu kala soo noqdo gobolka Tigray in ay ka warsugi doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Ethiopia waxaa ka muuqata in xoogaa ay soo dabacday wadahadalka markan ay diyaar u tahay, laakiin dhinaca Tigreega ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan. Abiy Axmed, caqabada dhinaca Tigreega iyo OLA-da ka haysata marka laga soo tago caqabad weyn oo kale waxa uu kala kulmayaa dhinaca Amxaarada. Amxaaradu mar waliba ma ogola in Abiy Axmed uu la hadlo xoogaga Tigreega. Amxaaradu waxa ay rabaan Abiy Axmed in uu halkaa ku sii dhaganaado. Galaafka Amxaarada iyo Abiy Axmed ma soo dadajin doonaa in la gabagabeeyo colaadda ka taagan waddanka Ethiopia? Fakarkaaga qaybta hoose ee commentiga. Barnaamijkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa. Barnaamijkan barnaamijka xigu aad xusa badan. Wabillaahi tawfiiq. Nooli kulanti.